صعبتي سو إذا يتيبي Somali way, Somali way, waxaanu ayaa waa tahay kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel walbood caalamka aad ka joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkan gaarka ah oo aan rabno inaan ku wareysano haddii ilaahay uu yidhaahdo maxamed abuukar sheekh xasan loo yaqaano maxamed deeq waxa uu ku sugan yahay magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska waana gudoomiyaha xisbiga SYUP ee Somali Youth United Party marka waxaan jeclaan lahaa bal horta inaad si kooban nooga waranto xisbigani muxuu yahay bismillaahir rahmaanir rahiim xisbiga mideynta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYUP waa xisbi ay leeyihiin dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaana la aasaasay sanadkii 2004 iyadoo lagu aasaasay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar xisbigani waxa aan dhihi karnaa waa xisbigii ugu horeeyay oo xisbi siyaasadeed oo dawladaha dambe ee Soomaaliya la diiwaan geliyay waxaana lagu diiwaan geliyay magaalada Baydhabo xilligii dawladii Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf marka waa xisbi siyaasadeed oo mustaqbalka leh dalka Soomaaliya isagoo raba in uu ka qayb qaato badbaadinta shacabka Soomaaliyeed oo muddo badan dhibaato ay haysatay gaar ahaan dhalinyarada oo aan dhihi karno waa mustaqbalka dalka Soomaaliya dhibaatada ugu badanna waxa hadda ay ku dhacdaa dhalinyarada Soomaaliyeed marka xisbiga SYUP waxa kale oo aan dhihi karnaa anaga in aan ku faani karno waa xisbiga kaliya oo aanan ka qayb qaadanin qalalaasaha iyo dhibaatooyinka ka jira dalka Soomaaliya dawladihii la soo dhisay xilliyadii dambe oo dhan kulligood waa la soo wada shaqeynay waxaa naga go'an anaga markasta in dalka Soomaaliya uu ku soo noqdo dawladnimadii adduunka uu ku aqoonsan lahaa waa tahay bacdama xisbigan la aasaasay 2004 sida adigu hadda aad ii sheegtay lana soo shaqeeyay dawladihii ku meel gaarka ahaa laakiin xisbigu xaruntiisu waa xagee xubnaha xisbigana waa imisa ayaad tihiin xageebaase hadda adinku aad jeceshiin aad diradda aad saartaan marka laga soo tago arrimaha dhalinyarada hadda aad ii tilmaamtay xisbiga dabcan maadaama xisbi Soomaaliyeed uu yahay waxa aan dhihi karnaa waxa xubnihiisa ay joogaan dhammaan gobolada dalka Soomaaliya iyo guud ahaan daafaha caalamka oo dhan ay joogaan annaga ma rabno hadafkeenuna ma aha in aan ka qayb qaadano marxaladda hadda dalka lagu jiro siyaasadda Soomaaliya sida ay tahay inaan ka qayb qaadano oo aan mataqaanaa dhinaca la jirsano ma ahan ujeedadeenu waxa weeye in marka hore dalka Soomaaliya maadaama dhibaato iyo burbur badan oo baahsan oo ku dhacay in dadka la soo dhiso maskaxdooda la soo dhiso wacyigooda la soo dhiso la fahansiiyo ahmiyadda ay leedahay wadaniyada iyo dadnimada iyo dalkan in dadkoodu ay leeyihiin marka dadku ay soo hagaagaan oo mataqaanaa maskaxiyan ay u fiicnaadaan oo qabiilka iyo waxyaalahan oo laga sheekeynayo 4.5 ka iyo dhamaato oo Soomaali ay noqoto dad wadaaga hal magac iyo hal jinsi oo magac Soomaaliyeed oo u ololeynaya raadinayna dan Soomaaliyeed ayaan waxaan rabnaa in aan markaas si toos ah uga qayb qaadano maxaa la yiraahdaa dhismaha iyo horumarka dalka Soomaaliya laakiin inta ka horeys anaga shaqadeenu waxa weeye in maxaa la yiraahdaa aan kala shaqeyno maamul kasto markaas yimaada inaan siino wacyigelin iyo talooyin ku aadan sidii ay ugu shaqeyn lahaayeen midnimada iyo laakiin maxamed waa adoo mahadsan haddii aad saad ka warqabto 4.5 ka waxaan lagu sheegayo lama oga waqtiga qaadanayso adiguna waxaad leedahay waxaan sugaynaa inta mawduucan ka dhamaanayo marka xisbi doonaya in dadka iyo dalka iyo dhalinyarada uu badbaadiyo so ma habboonay in wacyigelintoodii iyo howlahoodii
bilaabo si laga yaababa in markaa dhici karto inaad heshaan shacab Soomaaliyeed oo aaminsan oo arkaya inaad doonaysaan idinka go'an tahay badbaadada dalka iyo dadka laakiin haddii aad leedihiin waxaan sugaynaa un kaliya inta 4.5 ka dhamaanayso iyo dowladda timaadaba talooyin aad ku ekaanaysiin maaragtay waxqabadkiinu soo marka xaaladdu ma ahaanaysa waan ordaweynay waan socon weynaa oradno waxa weeye horta 4.5 ma aha wax oo muddo hore soo bilaawday Soomaaliya 4.5 ka hor ayay jiri jirtay dadku waxay ahayn dad isjecel oo Soomaalinimada iyo mataqaanaa dalkooda iyo dadkooda uu ka dhaxeeyo waxa bilaabay rag oo mataqaanaa dana gaar ah leh oo raba in ay kursi iyo mansab ku raadiyaan iyo beesha caalamka oo runtii aan dhihi karno waxa ay kaalin ka qaadatay burburinta Soomaaliya maadaama ay ka shaqeysay inay isku dirtay qabaa'ilka Soomaaliyeed ayadoo u kala qaybisay ururo iyo mataqaanaa maxaa la yiraahdaa gobollo marka waxani waa wax muddo oo dhow soo bilowda wayna dhamaan doonaan hadda u fiirisane wacyigelinta iyo mataqaanaa maxaa la yiraahdaa baraarujinta oo ummadda aan u sheegayno annagoo adeegsanayna hadba maamulka jira waxaa u malaysaa in dadku xoogaa ay maskaxda ay ka soo korayaan oo beri waxaa jirtay markii siyaasadda laisku khilaafo oo qof kasta ayadoo la adeegsanayo 4.5ka oo qabiilkiisa oo dabada la geli jiray laakiin maanta xoogaa waxaa u malaysaa in dadku ay arrintaas ka soo gudbeen still magaci wuu jiraa laakiin ma aha sidii ahaa jir sanado ka hor arrintaasina waxay ku timid dhiirigelinta iyo wacyigelinta oo ummadda aan u sheegnay in maxaa la yiraahdaa waxaani ayna ahayn wax mataqaanaa bulshada anfacaya loona baahan yahay in dadku ay noqdaan dad mataqaanaa hal oo ka dhaxeeya magaca Soomaaliyeed oo ka dhaxeeya jinsiyadda Soomaaliyeed wadaniyadna sidaas ayay ku imaan kartaa marka annagu waxba macnaha sugitaanka ka qayb qaadashada waxa ujeedada aan u leenahay waxaan sugaynaa waxa weeye iyadoo xaaladda hadda sidaan ay tahay oo waxa lagu kala qaybsanayo 4.5 annagu ummadii ka wacyigelinayna in mataqaanaa ay iska dhaafaan waxyaalaha oo qabiilka ayaa waxaan niri kama qayb qaadanayno marka ujeedadu waa sidaas maxamed xaaladdu hadda dalka uu ku sugan yahay xisbigeenu sida uu arkaa muxuuse aad ka oran lahayd wadciga xaaladda maanta dalku marayo wadciga Soomaaliya uu malaa runtii annagu waxaan ka fiirinay dhanka siyaasadda marka laga soo tago xaaladda dhabta ah ee Soomaalida ku suganta waxa weeye dalka Soomaaliya xaqiiqatan marka laga hadlo ma ahan in siyaasiyiinta ha ahaadeen kuwa dawladda hadda talada haya ama kuwa gadaal ka imaan doona ama kuwa marashixiinta in shacabka ay been u sheegaan wax macnaha ma sameynayso in maxaa la yiraahdaa la soo labisto oo mataqaanaa la isugu faano labis qurxoon ayadoo aan moodo mataqaanaa dad aanan weligood hore u soo labisanin oo kale ayadoo hooyada Soomaaliyeed oo haysa caruurta agoonta mataqaanaa ay haysanin wax raashin ay cunaan ayadoo dhalinyarada Soomaaliyeed ay haysanin mustaqbal ifaya ma haystaan shaqo ma haystaan wax ay ku hiradaan haddaa u fiiristana dhalinyarada Soomaaliyeed waa dadka ugu badan shacabka Soomaaliyeed sidoo kale dadka Soomaaliyeed saameyn badan ayaa waxa uu ku yeeshay dagaalada Soomaaliyeed waxa ka soo gaaray dhaawacyo oo jireed iyo dhaawacyo maskaxeed dadku iyagoo laga daaweynin dhaawacaas oo maskaxiyana loo daaweynin in loo tartamo siyaasad oo la yiraahdo mataqaana waxbaan dhisaynaa amniyan sameynaynaa waxaa ka haboon annagu waxaan u aragnaa xaaladda Soomaaliya siyaasadda Soomaaliya waxaan u aragnaa qof kasta oo dan ka leh siyaasadda Soomaaliya inuu marka hore uu ka shaqeeyo nolosha dhabta ah oo ay ku sugan yihiin ehelkiisa oo ay ku sugan yihiin dariskiisa oo ay ku sugan yihiin asxaabtiisa taas oo ah gaajo cudurro biyo nadiif oo lacaba aan wadan ka jirin waxbarasho aasaasi oo xaqiiqdii sax ah oo adduunka la tartami karto wadanka aan ka jirin caafimaad oo ka jirin waxa xaqiiq ah maanta Soomaaliya gudaheeda markaa joogto oo xaqiiqda inaan ka hadalna ayaa wanaagsan haddii aynan jeebkaaga lacag ku jirin oo qarax maanta aad la kulanto oo ku soo dhaawacanto
ma helaysid qof ku daaweeya oo fii sabiilillahi kugu daaweeya haddii aanan haysanin dhaqaalo kugu filan mayse dadkaagu aysan dibadaha soo jirin ma helaysid carruurtaadu ma helayaan waxbarasho tayaysan oo ku filan ma helayaan saas daraaddeed markaad socoto waddooyinka Soomaaliya guud ahaan Muqdisho ilaa gobolada dalka oo dhan waxaa waddooyinka daadsan dad oo barakacyaal ah dad masaakiin ah dad xanuunsan dad disability ah waxaasoo dhan miyaysan u jeedin siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka ay leeyihiin macnaha goobo qurxoon yimaadaan oo ay soo labistaan maxamedow waqtiga runtii aad noogu yar waxaan jeclaan lahaa inaan su'aalaha aan maaragtaan soo koobno waddanka dib waa ka jira waa loo jeedaa maaragtay waana adag tahay si hadda xaaladda maanta taagan loogu bedelo haddaanu nabadgelyo iyo mataqaana xasilooni siyaasadeed waddanka aan ka hirgelin sidee marka ugu habboon baad ugu dambeyntii aad leedahay xisbiyadan hadda mucaaradka ah guddiga samaystay dowladda naftirkeeda maxaad hadda adigu aad tala aad u soo jeedin lahayd annagoo aan waqti kaloo intaan ka badan aan haddii ilaha yidhaahdo aan isu heli doono oo aan su-aalo badan oo intaan kasii badan aan bal xisbigiina iyo waxyaabaha aad mustaqbalka doonaysaan inaad qabataan aan kaa wareysan doono runtii waan ka xumahay waqtigu aad noogu yar maxaad markaa tala ahaan aad u soo jeedin lahayd intaan hadda xusay okay haddii aan kala qaado marka hore waxaan ku bilaabayaa siyaasiyiinta horbooda ee dowladda hadda ka jirta Soomaaliya oo waqtigeeda uu gabagaba yahay aniga shakhsi ahaanteyda iyo ka xisbi ahaan waxaan kula tali lahay in marka hore ay u turaan shacabka Soomaaliyeed oo ay fiiriyaan boogaha ka jira Soomaaliya oo aan ka soo hadalay oo dhibaatada iyo gaajada iyo cudurrada iyo waxbarasho la'aanta iyo caafimaad la'aanta ayagoo fiirinaya haddii ay u arkaan inay wax ka qaban karaan in mataqaanaa ay hore u socdaan haddii ay u arkaan in dadku aysan rabin oo shacabku rabin oo siyaasadda ay rabin waxaan ku talin lahaa inuu dadka ka hor wareegtaan xaqiiqada markaan sheego sababtoo ah dhaqanka Soomaalida waxa aan ka baranay waxa waaye wixii cusub way jecel yihiin soo dhiig cusub hadduu yimaado waxa bilaabanaysa in taageero badan ay sameeyaan oo mataqaanaa qalbiyadooda maanta sida ay tahay si ka wanaagsan ay noqoto marka haddii ay arkaan buuq inuu ku badanayo inay arkaan dadku inay sii nacayaan inay meesha ka leexdaan shalayba group kala joogay berina group kala imaan doona marka taas ayaan kula tali lahay oo meesha aysan waxba isku sii dhidhijinin oo dagaalo iyo mataqaanaa colaad hor lahna ay sameeyeen siyaasiyiinta iyo murashaxiinta ayaguna waxaan kula talinayaa intii ay mataqaanaa soo bandhigi lahaayeen mataqaanaa show iyo istustus iyo mataqaanaa labisyo qurxoon bal inay fiiriyaan guryaha dariskooda ay ku dhegan iyo asxaabtooda iyo ehelkooda oo ahayso gaajada iyo mataqaanaa waxbarasho la'aanta iyo caafimaad darada in arrimahaas ay wax ka qabtaan ay iska dhaafaan inay shakhsi ku mashquulaan maxamed siyaasadooda markaan dhageysanay waxay u badan tahay hebel ayaa sidaas ah iyo hebel ayaa sidaas ah xaqiiqda jirtana sidaas ma aha marka ayaguna waxaan kula tali lahay in arrimahaas ay waxay ka qabtaan waxay ka qaban lahaayeen ay soo bandhigaan si shacabka uu taageero hal daqiiqo ayaan ku siinayaa maxamed haddii doorashada la filaya xilligeedii aan dhicin maxay kula tahay Soomaaliya waa ka dhici kartaa doorashada waqtigeeda haddii ay dhicin waxaan u kala qaadaynaa laba nooc haddii cilad farsamo oo la isla wada ogol yahay oo mataqaana dowladuna ay soo bandhigto wax macquul ah oo ay ku qanci karaan dhammaan guud ahaan qaybaha Soomaaliyeed waxa waaye adduunyada dhan ayay ka dhacdaa dib waa loo dhigi karaa waqti kooban laakiin haddii raali la isaga ahaynin waxaa bilaaban kara colaad waxaa bilaaban kara dadku inay isnacaan waxaa bilaaban kara in dadku dowladnimada ay markaas yani qof kasta uu shakhsi ahaan u raadiyo hadda xoogaa waxaa moodaa in raali la isaga yahay oo dhowrkii sano 4 sanaba doorasho ay dhacdo qofkii markaan waayey wuxuu sugtaa 4tiisa sano kale ayuu haddana soo tijaabiyaa laakiin haddii ay sii dheeraato oo nimankan mataqaana ay sii joogaan xoogaa meesha waxaa ka soo baxaysa in mataqaanaa cuqdad iyo shaki inuu yimaado oo dib loogu noqdo waxyaalihii lagu soo gudbay oo anaga aan ka soo baraarujinay shacabka Soomaaliyeed taasoo qof inuu goonidiisa u xirto
aad baad u mahadsan tahay maxamed waan kaa raali garanayaa waqtiga ayaa igu dhammaaday soomaaliyana waxaan rajeynaynaa in wadcigan hadda ay ku jirto in mid ka duwan inuu ilaahay u bedelo adiguna aad baad u mahadsan tahay waxaan idin rajeynayaa xisbigeena badbaadada ummadda u taagan iyo dhallinyaradaba in aad noqotaan sida magaciinaba ka muuqda kuwa dalkii dadka badbaadiya mar kale aad baad u mahadsan tahay وصعبت يد صويدة يا تيمي Somali weyn